fadhigii koowaad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shirgudoominayay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ayaa waxay ka soo qayb galay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale fadhiga waxaa shirgudoonka ku wehelinayay labada ku-xigeen kala ah Siciid Mira Faarax Giiro oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, iyo sidoo kale Cali Xaamud Jibriir oo isnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo xildhibaanada hadallo guubaaba iyo isku soo dhaweyna u jeedinayay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdirsaaq Khaliif Axmed Guuleed. Waxaadna matalaad daba ka haystaan shacabkii. Waxa laynaga sugayaa ee laynaga filayaana waa isbeddel weyn oo aynu dalka ku soo kordhino, ama haddii si kale loo yidhaahdo in golayaashii inaga horreeyey oo wax badan qabtay oo dalkan iyo dadka u qabtay halkii ay soo gaadhsiiyeen aynu ka sii qaadno, aynuna ku soo kordhino dalka iyo golahaba himilooyinka laynaga filayo insha allahu tacaala. Xilgudasho badan baa laynaga filaya. Mudanaya, sidaad ogtihiin, waxaynu soo galay doorasho deegaamadii ka dhacday oo ragga tartamayay meelo badan laga yaabo inay ka jirtay xinirtan iyo xafiiltan, weliba khaasatan inta isugu xigta ee ama dhalasho ahaan isugu xigta ama deegaan wanaagta waa laga soo gudbay. Oo inta halkan fadhida Ilaahay wuxuu u gartay inay guulaystaan. Waxaan rajaynayaa howlo badan baa inasugayo oo wiika soo socda. Waxaa laga yaabaa inaynu howlo badan galno oo u baahan maxaadaay shaqo. Waxaa ugu horreyn doonaa oo aan iyagu u baahnayn guddiyo, xitaa haddii aan guddiyada la dhisin, la sii geli doonaa xeerarka ka soo noqday guurtida oo iyagu u baahan oo keliya in golaweynaha la horkeeno oo guulaha la weydiiyo sidii golihii hore ku gudbiyey iyo wixii ayaaba ka beddel ku soo sameeyeen labada inta laysla fadhigo in goluhu u codeeyo. Oo arrinta iyada ah laba xeer baana ka yaalla. Labadaa xeer waxa weeye waxaan filayaa inay yihiin guurtida ka yimid xeerkii shidaalka iyo xeerkii shaqaalaha labadaa xeer. Marka haddii xitaa guddiyada iyo hawshooda ay dib looga dhacdo intaay mushkaada xisaabka samaysanayno sabtida laga bilaabo, howlaheennii waynu wadanaynaa oo howlaha aan u baahnayn guddiyada baynu sii gudagelaynaa haddii Ilaahay idimo. Waxaa kaloo aada uga dardaarmaya oon xubnaha kalaga dardaarmaya waqtiga shaqadu guduhu uu noqonaya sabtida, axadda, isniinta, saalisada, shantaa maalmood gooweynaha shaqeynaya oo kala la fadhiya labada maalmood ee arbacada iyo khamiistana guddiyadaa shaqeynayo xafiisyadooda wixii ama xeer ah ee ka yimaada xukuumad ama inagu aynu qorinno ama kuwo hore oo jiray oo dulaga sida kamisnagu soo ha noqoto guddiyaduna waxay shaqeynayaan maalmaha ama ha noqoto hay-adaha kale ee dowladda shaqada aynu la leenahay oo ah cidii kale guddi walba hawsha ay qaabilsan tahay ay u yeedho maalmaha ay shaqeynayso waxay noqonayaan labada maalmood ee ah arbacada iyo khamiista haddii Ilaahay raali ka noqdo. Intaasi kadib xildhibaanada golaha ayaa waxa ay galeen kulan gaara oo ay la qaateen shirgudoonka cusub. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa dareenkooda ka warbixiyay xildhibaanadii kulanka ka qayb galay, waxayna ka warrameen waxyaabihii ay ka wada hadleen, iyagoo sidoo kalena sheegay waxyaabaha ay soo kordhin doonaan haddii ay yihiin golaha cusub ee wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland.